aha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa maanta xabsiga ku xiran yahay ee magaalada Addis Ababa ku booqday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbadhagax. Ahmed Madobe ayaa dowladda Itoobiya kala hadlay sidii uu dib xoreydiisa u heli lahaa Qalbadhagax. Qalbadhagax oo ka tirsanaa ururka One Alif ayaa dowladda Soomaaliya ay 10 bilood ka hor u gacangelisay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay boqosho ku joogay waddanka Itoobiya, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta waddankaasi oo sarsareeya. waxaa haatan qadka toos ugu jira wariye Cabdinaasir Xikam oo nooga soo warramay Itoobiya. Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay, maxaa laga og yahay kulankaasi? Sida loo yahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Jubaland oo ay ku weeriyeen saraakiil isla maamulka ka tirsan ayaa waxay soo booqdeen Cabdikariin Sheekh Muuse. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse sida loo wada og yahay, wuxuu ku xidhnaa ilaa 10 bilood muddo ku dhow ayuu Itoobiya uu ku xidhnaa. 7-kii August 2017 ayay ahayd xilligii asaga laga soo dejiyey. Markaana kacdoonno badan iyo dhibaatooyin badan waa kii waddanka Soomaaliya iyo saytasho badan waa kii waddanka Soomaaliya dowladdeeda gaar ahaan ay ka dhacday. Marka laakiin hadda waxaa jirta jumgii Axmed Madobe ugu tegey iyo weliba uu yahay inay aad uga bedelan tahay iyo caafada ay waddanka Soomaaliya dadkiisa badan ay qabaan. Markii uu tegey waxaa la sheegay oo ila xoogaan ay sheegeen inuu la joogay xaaskiisa oo weliba gabadhu ay xaamilo ahayd, isaguna uu aad u fiican yahay. Marka wuxuu kala hadlay dowladda Itoobiya Axmed Madobe in la sii daayo ninkan oo xoriyadiisii loo soo celiyo Cabdikariin Muuse. Iyanana way jiro ogolaadeen inta la wadoog yahay in la sii daayo Cabdikariin, laakiin xilligii go-aan oo la sii daynayo iyo booska iyo say noqon doonto intaa maana la sii faahfaahinin, laakiin la sii daynayo mabiyo waa isla adleen. Cabdinaasir, meesha uu ku xiran yahay Qalbidhagax waa meel noocee ah? Sida muuqata Cabdikariin Muuse wejigiisu aad uu wanaagsan yahay oo kama muuqato nin aad u xidhan oo dadka xataa dadka bulshada inta badan waxay maanta aad kala weydiiyeen oo ay kusoo wada qoriyeen Cabdikariin Muuse inuu xidhan yahay, mise waa tababarku ku jiraa, mise matumeysi ku jiraa, cidda fay tiraahda wada badan baasaad eriyo noocaas aad soo qoriyey. Laakiin dadka qaarki waxay sheegeen meel gas hawsa inuu ku xidhan guri masiyaad inuu ku xidhan yahay. Dadka qaarkiina waxay sheegayaan inuu hoteel Axmed Madobe hadda ka hor kufinaan jiray inuu ku xidhan yahay, laakiin warartaasi warar aad xaqiiqa xogtooda aan ku ogaanin maaha. Laakiin intuu Axmed Madobe dadku la hadlay wuxuu sheegay inuu guri dowladdu leedahay oo weliba qoryaha amniga ay leeyihiin oo guri masjeed ah uu ku xidhan yahay Cabdikariin Sheekh Muuse. Baraha bulshada markii lagu soo bandhigay madaxweynaha Jubaland oo booqanaya oo la sawiran, bal sidee looga hadlay arrintaasi? Arrintaas dad badan waxay ku soo qoreen in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay ahayd arrin looga fadhiyey, oo maadaama dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay isu dhigmaan in iyadu kala hadasho Cabdikariin Sheekh Muuse inay dowladdaasi ay ahayd oo ku habboonayd. Marka inay si dhaqaaqeen dowlad goboleedyo ay ka qaadaan inay dowladda federaalka looga fadhiyo dad arrintaas ku dad badanoo arrintaas ku nuuxnuuxsaday way jireen. Dadka qaarki waxay leeyihiin Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa loosoo magacaabi doonaa maarata safiirka safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Dad badanoo kale waxay iyaguna aad u sheegeen oo aad u soo qoreen inuunan Cabdikariin Sheekh Muuse uuna xilnayn ee dadkii lahaa uu xidhan yahay dowladda federaalka kuxafadanayay inuuna wejigii ahayn wegi xidhan iyo wegi dhibaato ka muuqata minuuna ahayn nin jumgiisii tegay iyagoo dowladda Soomaaliya dadkii xaganayda maxaaudaxaynaysa dowladda federaalka oo kale. markaas dadku way ku kala yihiin, aadna way u soo jireen. Ugu yaraan 500 oo qof ayaa hal mar maaragtay ku soo bisaacday markii la arkay oo ka hadlay oo Madobe ay isla sawiran yihiin iyo Cabdikariin Qalbadhagax isla sawiran yihiin. Marka horta arrintu xataa jawiga jidiya maanta dad badan baa iska weydiinayay Cabdikariin. Dabcan markii wararku sii fogaadaanba dadka maskaxdooda way kasoo fogaataa, laakiin hadda maalmihii hore ee la hadalayay si ku dhoweyay maaragtay dad maanta u hadalayeen.
ويا وباسنتها يا عبد الناصر حكم أيوها ونقص ورما دلك إثيوبيا. The power of information is here with you. Garissa Times Tube Channel brings you updated news as it happens. Whatever you just need to like is just click the like button, then give us a subscription at the bell sign. Then from there, the story are gonna be flowing in as we update you day to day.